ganacsatooy adiga aanu diideenaa hormarno adiga aanu diideenaa kor u kacno ma fahanti saan wax ka bedela ganacsato ganacsatada wax dhibkaayo waxaan kor taaganahay mid ka mid ah meheradaha lagu hiibiyo wax soo saarka dalkeena gaar ahaan miraha noocyadooda kala duwan waxaa ka mid ah cambahan aad u jeedaan cambuhu waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ka baxa beeraha ku yaala gudaha waddankeena marka aynu muqdisho joognana labada shabeelle ee ku hareereysan muqdisho beeraha ku yaala waa uu ka baxaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay si aada loo hadalhayay cambe laga keenay waddanka dibaddiisa gaar ahaan dalka masar kaasi oo lagu iibinayo xarumaha ganacsi ee ku yaala magaalada muqdisho gaar ahaan goobaha subarmaarketyada arrintaasi ayaa waxa ay dhalisay hadalheen aada u ballaaran iyadoo waddankeenna uu leeyahay wax soo saar in la keeno waxyaabihii beeraleydana ay soo saarayeen dadkeenna ay ka ganacsanayeen in dibadda laga keeno qaar ka mid ah dadka iyagu ka ganacsada iyo bulshada muqdisho ayaynu la hadalnay kuwaasi oo aan wax ka weydiinay arrintan la xiriirta keenista cambaha laga keenay waddanka dibaddiisa iyadoo laga heli karo gudaha waddanka iskuma dhowo walaalow qaar allah kusiiya waddanka wax dibad laga keenay iyo wax dalka waddankeena u aragtay ruux ahaan iyo mir ahaan haddii la yidhaahna lama soo koobi karo kulle waa dareemi kartaa wadani ahaan hadday kugu jirto marka waxaan ku dhihi lahaa waddankeena mirihiisa aan qiimeyno bulshooy imaada oo waxaa mirahan soo doonta qiimo hoose oo reer jaban aanu ku sii haynaa kulle inaan qiimo sare aan ka siino isku day imeyno qiimo macquula inaan ka siino hadda ani halka xaba hal doorra baan iibnaa hurti noocay taa shan xaba iyo afar xaba hal doora aan ku iibsan jarna qiimo yaroo sintiyaal aan ka raadi jarna shaqsi ahaanteena waxay nagu tahay oo soomaali ahaan ahaan waxay nagu tahay qiimo jab iyo qiimo dhac inagu tahay waddankeenoo mirihiisii oo yaaliin oo dadkii oo bulshadii oo u baahan yihiin in oo waxay tahay dalagii iyo dalkii loosku wax qabtiro baahidiisa la baahi tiro in dibadda wax laga keeno anaga waxay nagu tahay qiimo jab farin waxaan ujeedi lahaa waddankeena kheyraadkii mirihii yaaliine waddankiina mirihiisa arka oo bulshooy ganacsatooyne soo dhawaado waxay tahay mirahan idinkana haddaa noo kintiin reed adinka anagaana ka iibsiin waddanka dadkii ayagaa lagu celi karaa oo ayagaa laisku celi karaa hoo waxa dibadda laga keenayo inaan dalkeenna aan anaga aan xoogga saarno si aan u yarna oo weynah inaan beerihii iyo miigii a dadkii lagu celiyo meeshii wax soo saar ay ka dhacdo aan jeclaa lahaa waxyaalo badan oo aniga gacanteenu qabsi karnaa dalka dibadiisa laga keenaa taasina waxa waa caqabad aad iyo aad u weynay micnaha ganacsatada xaggooday ka imaanaya waayo leanna ayaa dalka dibadiiska keensanayo ma fahanti ayo la hela intaasoo beero ah haysano intaasoo dhul haysanaa oo beero korno ma fahanti mana beeranayno waayo xaasinimadaana ugu badan ma fahanti adi wallahi waxaan dhihi lahay dadka waxaan u sheegi lahay ma fahanti barandhada kow basashe ma fahanti cambaha yaanyada aniga cunayno ma fahanti cansalaatada waxyaalahaasoo dhan aniga ma liini ma fahanti wax kale iska dhaafee jaaya laga keenaa dibadda jaayan oo la qasaya maarata oo dabaqada lagu dhisayo aada dibadda laga keenaa camba iska dhaaf borto ma fahanti wallaahi saaxib anigoo kaawan leh wax walba leh marabna mana isku ogolni dhallinyaro badan oo hadda baagamuunta ay shaqayn lahayn ma fahanti hadday ganacsatada ay sameyn lahaayeen dhallinyarada ay shaqageli lahayeen ay maalgelin lahaayeen waddanka waa kiclaya waana horumar aan gaar lahayn ma fahanti hadda xabadka cambaha wuxuu joogaa nusdoor uu joogaa ma fahanti adi haddaa anigi beereen la keen lahay nusdoor ma nala sii lahay maya laba kun aan la sii lahay hadda oba saddex kun ma fahanti wallahi waxaan dhihi lahay ganacsatooy adinkaanoo diideenaa horumarno adinkaanoo diideenaa kor u kacno ma fahanti saan wax ka bedela ganacsato ganacsatada wax dhibkaayo ma fahanti waayo ayagaa dalbanayo ma fahanti adi marka waxaan dhihi lahay ganacsatoo saan wax ka bedela dalkeena wax ka fiican ma jiro dalkeena hooyo wax ka fiican ma jiro wax walba khaali waayo khudaarta khaali waayo intaasna waxaa keenaya khudaarta dibadda laga keenaa uu badnaan jeynaha iyo waxaa laga keenaa turkiya waa laga keenaa ma fahanti waana waxaan dhihi lahaa saan wax ka bedela saan wax ka bedela waa rafaadne dhib intaanaana u filan soddon sanaa burbur ku soo jirna burburkii maadin gadaan loo sii celinaysiin waa salaamaa shacbiyona waxaan dhihi lahaa saan wax ka bedela ganacsitaana u dhegan ganacsito saan wax ka bedela waddankeenaaba barwaaqo taalo waddan kale in cambe laga keeno oo aanay nala dhaana laga gado oo cambahaasa laba doorna laga siinaa keenana la suuq xero meelaha boon arrinkaas dadkaas ayaga ganacsigooda fiirinayaan dadka masaakiinta waddankan ku nool inay
علشان أي تاكليان أو ودنك علشان واحد سوسر كيسي أي فائدة أي تسيان مرة بعنا ودن شو شيء جعلي مرك أنا واحد لا تتكس هيسك دايان أرنكس ماي ما خبي وديدنا يتاس تن أو دبي دليل كانوا مرة منو تن دل كان أجاب بدن ساعد سقوا على جدا لبا دولار كان دل كان شن كنا لجدوه قالت سومان أنت عزير كقالت دوره آه wax soo saarku okay way tan dalka fiican faa'iido ma lahan tan mad kale dhadhan ma lahan ha tan waa fiican tahay wax walba loo isticmaali karaa zikri ahmed muuse tv shabelle